مسؤولین تنی کتر سنحیس بگه تلاد دل که یه کلمیه او هو گامین ایو وزیر که وزارت داد دولستا یه جدید که عیر که دل که چمریه دسو ملان فرحانه دن هیبه یه مسؤولین کلا و کتر سنحیس بگه تلاد دل که یه کلمیه ایا تاجریاش حس بگه سی کرد قند دگمه دسته بونه کلا قیب کلا ترتن کول الله دور شد وی مالی تی سود دن بیسه هی حس بگه تلاد دل که یه کلمیه این تو وزیر که یه وفتی گیس نی سعدال کودکو گودچیرن وح کلاوی سومره دگان نکلو هو زیم دا زبونه sidoo kale wasiirka waxa socdaalkiisani ku weelinayay suldaanka guud ee beelaha dagabariga iyo waliba bartamaha caasimadda Hargeysa ugu horreyntiina waxa halkaasi ka hadlay taageerayaasha ku dhaqan degmada Sabowanaag kuwaasi oo sheegay in codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka hayay kulmiye dhankooda waxa halkaasi taageerayaasha ku dhaqan degmada Sabowanaag kala hadlay mas'uuliyiinta xisbiga talada dalka hayay kulmiye uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda duulista iyo gaadiidka ciirka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Farxaan Aden Haybe waxaana hadalladoodii ka mid ahaa shaal lagu jira waa ogtihiin horena ballan baynu lahayn doorashadu ma aha xafiiltan iyo isqabsiga dagaal iyo colaad midna ma aha waxa weeye qof waliba xurriyadiisa xisbiga uu sidaahdo kaasaad ku munaasiba noloshaada horumarinteeda iyo siyaasadda horumarka dalkan inuu codka siiyo weeye qabyaaladna ma aha oo qabyaalad hadday tahay reer waliba hadday wuxuu samaysan lahaa xisbi marka miyaa ogtihiin Soomaaliland reer gaarkiisa xisbi u lahoo dabeedna madaxweyne soo saari karaya miyuu jiraa de haduu jiro halka hoob waxo haydaa dabeedna anagu madaxweynaha inta nuu codayna baan la soo baxnay nabadgelyaha ila la isugu yimaadeen waa la isugu wadaaranaya xisbiyadu waa dimuqraadiyad waa la tartamaya tartankaasa qayb laga yahay anaguna waxaan u leenahay halka xisbiga kulmiyaha guusha ku jirtaa guusha inay sababanaag raacdana ilaahay idamkii waanu anaga la jecel guusha waxaan leenahay soo raaca waxaan anagu dugla dardaarmaya hadal wasiirku way diidhamay kaayarkiina ilaashada haddaa haweentiin iyo haddaa dhalinyaratiin iyo haddaa odayaaltiinba kaayarkiina ilaashada oo kaayarkii uu indaga lumin oo maxay hay'adaha waxa ogaataan marka la codeeyay in aan maanta kaliya ahay kaarkaasi hadhow to kuwayn golaha deegaanka la doonayno hadhow kuwayn la doonayno golaha baarlamaanka ee aad idinku iska soo dhixulataan waa kii loogu codeynayay weey haddii aan ballan diga qaataa baan diga luho dadweyne hawle waxaan la doonaynaa xusbiga kala u sheegaynaa waftiga annaga badal wanaag hadii aanu nahay inaan halkan wafti hore oo muddo kara oo kiinuno kala aanu noogu iman da waxa waa idinku ridaynaa waa idin soo dhaweynaynaa wa xariir maxamed kowsar wararka telefishinka caalamiga star tv hargeysa